Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kusoo dhawaada daawadayaal kaafi online training waxaan doonayaa maanta halkan idin kasoo gudbiyo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan kaafi online training iyo sida uu shaqeeyo kaafi online training waa website loogu talagalay waxbarasho in waxbarasho online lagu soo gudbiyo koorasyo kala duwan oo kala ah sida AutoCAD-ka, ArchCAD-ka, Dominion-ka sidoo kale mustaqbalka dhow waxaanu bilaabi doonaa koorasyada kale oo iyaguna aad ka heli doonto isla website-kan. Website-kan insha Allah ta'ala waxaa ku baran doontaan casharro aad quality-koodu u sarreyso isla markaana ay soo diyaariyeen macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraad ah u leh waxa ay idin dhigayaan. Koorsiyadan aad ku baran doontaan isla website-kan waxay kaga duwan yihiin casharrada lagu barto ama waxbarashada lagu barto ee galasyada loo xaadiro waxay kaga duwan tahay. Koorsiyadan waxa ay quseeyaan oo la tacaluqaan qof isagu doonaya inuu naftiisa waxbaro amaba isagu inuu waxbaro kaasoo doonaya inuu aqoon dheeraad helo. Waxyaalaha kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waa macallin aan kaa daalin, waa macallin aan kaa mashquulin, waxa weeye kooraska markaad download garaysato ee kombiyuutarkaagu kugu jiro markasta ood firaaqo hesho waad sii wadan kartaa, waanad ka faa'iidi kartaa cilmiga, waxaana koors walba loo soo diyaariyey qaab aad iyo aad quality fiican oo HD quality ah isla markaana cashar warba waxaa loo soo koobay sida ugu fiican arduguna wax ku fahmi karo iyadoon waxba laga tegey. Website-kan waxaad kaga mid noqon kartaa adigoo iska rejiskareeya oo raacaya steps-ka iyo instructions-ka ku yaalla website-ka marka aad gasho qaybta registration-ka. Kadibna markaad rejiskareyso ee confirmation-ka aad sameyso waxaad la xiriiri doontaa qaybta contact-iska lambariska ku qoran halka adigoo ku bixin doona fee-ga kadibna waxaa lagu sii deyn doonaa casharada halba wixii aad dalbato ama kooraska aad dalbato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.